xayawaanadii ka guura soo noqonaya laakiin maxay kuugu taallaa waa dilayaan halkaa ayaan dhaweyn laba shabeel oo halkaa ka timid oo nin iyo naagoo iswata baa halkaa noo yimid waa noo dhali lahaayeen midaa laga taqaluso tiyaa ilaalinaa hadda oo aan meel keena ku ognahay odagii ayaa u googoobeen odagii waa la dilay waxaan codsanaynaa dalkan dhowriso uu rabaa waqtigu waa gaaban yahay mar kale waxaan rabaa madaxweynahan uga mahadceliyo wasaaraddan uu ii doortay haddana sidaad ogtihiin sanatartii galmudug sanatardii matalaha mid ka mid aan ahay laakiin waxaan rabaa saan uga mara dhaliyo wasaaraddan xilka inaan sii hayo haddii alla yidhaahdo ilaahay haddau kusee nabadceliyo waxaa weeye wasaaraddii deegaanka oo dhisan oo kumbleeda baa ii diyaara haddaad soo noqoto dhammaantiina waa ila xarig joori doontaan madaxweynuhuna inuu ii xarig jaraan rabaa waxaan codsanayaa mar kale oo aan dheel ahayn inaan guul ka gaaro sharciga deegaanka kana shaqeeyo maadaama aan ballan qaaday inaana galmudug dhaafi doonin laba biloodaa halkaa sharciga aqalka sare ka furan yahay labadaas biloodaan soo joogi doonaa wasiir ku-xigeen xulana waa haystaa iyo shaqaale aan soo dharaandhariyo dhib badan aan ka soo maray waxaan rabaa halkaa inaan ka hago wasaaraddana sii hayo imbeji labada sano hale inaan ka shaqeeyaan rabaa oo meel sii gaadsiiyo. Asalaamu calaykum.